garoonka kubadda kolayga ee ka dhisan magaalada San Hargeysa waa garoonka ugu weyn. Garoonka kubadda kolayga ee ka dhisan magaalada San Hargeysa waa garoonka Timcade. Garoonka Timcade waxaa la sameeyay 1980-kii muddo iminka laga joogo 20 sanadood. Runtii garoonka Timcade dhismihiisa waxaa lagu dhisay waqtigaa dowladdii jirtay ku dhistay iskaa wuxuu qabsay iyagoo dadweynaha ku dhaqan magaalada San Hargeysa dhammaantood ay ka qayb qaateen dhiska lagu sameeyay garoonka Timcade. garoonka Timcade oo ahaan jiray runtii garoonka ugu weyn kubadda kolayga oo lagu qaban jiray cayaaraha gobollada dalka iyo cayaaro dibadeedba haddii ay dalka ay yimaadaan kooxo kubadda kolayga uu soo booqan jiray. garoonka Timcade ayaa haddaba beryahan dambe wuxuu noqday garoon runtii gabaahir oo cayaartooda ku ciyaaraya runtii ay naftooda ay halis geliyeen iyagoo ilaa dhowr cayaartooyna ay ku dhaawacmeen. garoonka Timcade sibirka ka dhisan ayaa ah mid burbursan isagu dhammaantii aada mooda meelaha badan inay yihiin ciiddii lagu dhisay markaa ay soo baxday, taasoo inamada ku ciyaaraya garoonka kubadda kolayga ee Timcade ay runtii kaba ay xiran yihiin ama kubaha kubadda kolayga lagu ciyaara ay yihiin kabo goomo leh oo runtii meelaha ciiddu haddii ay soo baxdo ay halis ku jirto markaa inuu murgacdo lagu ka murgacdo ama uu ka jababa, iyagoo runtii kubadda jacaylka ay u qabaan ay noloshooda halis ay ku geliyeen oo ilaa iminkana garoonku uu hooyo dayactir la-aan haysa muddo aad iyo aad u tiro badan. garoonka Timcade oo dhisay 1980-kii intii dalka lagu soo noqday waxaa dayactir lagu sameeyey ilaa 3 mar. markii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey 1983-kii iyadoo guddi sporti oo markaa kubadda kolayga ahayd ay dayactirka ku sameeyeen. waxaa kaloo markaa lagu sameeyey 1985-kii iyadoo maayarka magaalada duqa magaalada maxamed xaashi cilmi uu waqtiga uu ku sameeyey garoonka kubadda kolayga ee Timcade. garoonka Timcade runtii oo ahaa garoon in badan cayaaro badan lagu soo qabtay ayaa haddana waxaa lagu sameeyey dayactir marka kale bishii diseembar 1989-kii iyadoo dayactirka lagu sameeyey 1989-kii bishii diseembar uu markiiba noqday mid burburay. haddaba dad badan oo waxaa jira ama ururo ahaa haddeen NGO inta badan iyagu soo qaata kontraak oo kasoo qaata hay-adaha ayaa waxa ay sameeyaan oo isku taxalujiyaan inay dhisaan meelaha ama dayactir ay ku sameeyaan. haddaba dayactirkaas ayaana u sameyn sida dadweynuhu ama dadka raali gelisay ama u noqon lahaa garoonkaasi mid ku waara ama meesha la dhisay ama iskula ahaatee runtii ay noqoto mid durbadiiba burburta marku qofku mar allaala marka uu gacanta ka qaado dayactirka uu ku sameynayay. inta badan hay-adda UNICEF ayaa bixisay dayactirka lagu sameeyey garoonka Timcade iyadoo dad ay qandaraaska lagu siiyey oo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo dhab u dhashay Somaliland. haddaba inta badan dayactirka ama mashruuca ay dadku ay soo qaataan oo inta badan noqda qowda maqashi waxnaha u qaban oo halkii ay geli lahayd, tusaale ahaan haddaynu kusoo qaadno 100 sibira ayaa qofkaas waxa laga yaabaa isagoo u lixjeclanaya xagga lacagta doonaya inuu lacagta in badan ka faa'iido inuu 10 kiish oo sibira geliyo halkii ay geli lahayd 100 sibira looga baahnaa. taasna ay waxyeelo weyn ku keenayso ama mar allaala marka faraha laga qaado dadku ay ama ay ku ciyaaraan garoomada kale marka ugu horreysa ay ku ciyaaraan oo halkaa uu ku burburo. garoonka Timcade oo runtii ah garoon basket oo aada weyn muddo badana dhismaa ayaa iminka ah garoon u hooyaya dayactir la-aan oo leh dadweynaha reer Hargeysa maxaad ila qabanaysaan ama aad ila sugaysaan. dayactirka runtii haysta garoonkan dayactir la-aanta haysata ayaa ah mid ay ka markhaati kacayaan ama ay ka markhaati kacayso cayaartooy badan oo runtii ku ciyaara galab walba halkaa, iyadoo kubadda kolayga dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa dhowr naadi oo marba inta badan ka dhisan magaalada Hargeysa marba baaba'aan marna dhisma, iyadoo aanay jirin sida ay sheegeen cayaartooy badan wax xiriir ah oo runtii aada isugu kaada ama isku xira iyaga iyo wasaaradda ama iyaga iyo hay-adaha. runtii dayactir la-aanta haysata garoonkan ma aha garoomada oo dhan, laakiin balse Timcade uu yahay garoonka runtii aada ugu weyn, iyadoo aanu jirin generator matoorka leerka dhaliya oo runtii aanu jirin oo ay cayaartooygu ay ku ciyaaraan, iyadoo aan jirin kashaafadihii waaweynaa ee runtii biraha sugnaan jiray aynu wada garanayno garoon kubadda kolayga ah ee uu leeyahay astaamaha uu leeyahay, iyadoo aanay jirin qolalkii beddelka oo cayaartooygu ay ku beddelan lahaayeen. waxyaalaha kale waxaa ka mid ah iyadoo aan lahayn suuliyaal, iyadoo albaabadu ay ahaayeen kuwo iminka iska furan oo iyadoo aanu lahayn runtii washman waardiyey ay ku haboon tahayna washman loo sameeyo. riimanka lagu ciyaarayo iyaguna ah kuwo aada iyo aada u liita oo mararka qaarkood ay iska burburaan oo ay dhalinyaradu intay lacag isku darto ama haatee iyadoo ay halkaa ay samaysmaan. haddaba garoonkan Timcade oo runtii dhisnaan muddada 20-ka sanadooda cayaaraha basketka iyo kubadda faalidada lagu qaban jiray cayaaraha gobollada muddo aada iyo aada u badan ayaa ah mid iminka oo baaqi ku noqday
بلاد يعتر لعان هذا دوينها كذا كان مجالات تهرجيسا أما عشان كوا بيسنس مان وتجارة ملاعها استا وحكوا حبنا الله هيد جرام كا إنت اللي سجن تدو إن بيعتر لغو سميو وحكلو ترى إن مرة بدنا هاي وزارة ده كوبا قضي إن عيارها قبل الله قدم دهنا أو قبل الله إنك كمان تجمر دي سمعنا ليه قبل ليسو كين دون مجالات تهرجيسا أو عي ترتم كوا قدم دهنا ترتم كوبا دعكتا ترتم كوبا دباسك كا فعلي ده يو ترتم هذا أرادها runtii garoonka lagu qaban lahaana wii ay garoonka timaa daan wada garanayno taasina wii ay garoon aan daya tarneen oo wax lagu qabtay iska daaya ciyaartayda hal ciyaartay garoonka inaannu ku ciyaari karin oo mararka qaar kooda ku simbirxanayaan noloshooduna ama lafahooduna ay hal isku galeyso taas runtii ay u baahan tahay wasaaraddu inay ay xil weyn iska saarto oo inta goor goor tahay ama inta la leeyahay ciyaar goolba aan qabanayn inta aanay gaarin waxa wanaagsan in garoomadii la xaro garoonka oo kamid ah garoomada ugu horeeya waxaa kala jira garoomo badan garoonka dhalinta xanka ku yaala iyo garoonka ku yaala maxamed axmed cali garoonka ku yaala maxamed axmed cali ayaa berdhaweyd isaga dayactir lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee hargeysa stadium ayaa isaguna mid dayactir lagu sameeyey berdhaweyd taasoo lagu gogol xaar in ciyaaraha gobolada u qabto laakiin garoonkan timacaday isaga ilaa iyo iminka cid u dhaqaaqday ama farna naxisay ilaa iyo iminka aanay jirin runtii u baahan yahayna wax ka qabasho dhow si aanu garoonka usii burburin waxaad arkaysaa garoonkan timacade inuu leeyahay godod oo meesha lagu ciyaaraya runtii sawirka ah ayuu burburtay oo ah godgod oo dhowrkii meeloodba labada meelood ee goolasha u dhow ay yihiin meele runtii aad iyo aad u burbursan ilaa xad qofka hadduu lugta la galo oo geli karo lugtaasi ay murgacan karto ama waxaan la yidhahda kabeliga runtii ay geli karayaan balaayo waxaa la yidhi ka hortag bay leedahay daba qabasho male waxay ku wanaagsan tahay garoonka timacadde inta aanu sii burburin oo xagga iyo jaranjarada ama dadweynaha halkay ku fadhiisan lahayn xitaa aanay sii burburin in meelaha ilaa iyo iminka garoonka inta fiyowna lala gaadho oo inta burburtayna iminka lagu sameeyo dayactir inta waqtigu uu dhow yahay ee aanay weli aanu sii burburin waxaa kaloo jira garoomada kale oo runtii aada burbursan sida garoonka beerta xorriyadda oo runtii laga sameyn lahaa dhowr garoon hadday noqon lahayd kubadda basketka kubadda tennista ama faaldiba runtii kubad beerta xorriyadda uu ku yaalo garoon runtii aad iyo aad weyn oo isagu iminka noqdayba ciid iyo wax soo socda iyo wax garoomada ka tirsan oo wasaaradda amaanada
marka magaaladuna maarag waxay qabteen wasiirka lama arag miyimaad meelaha cayaaraha allahuma ina haddii laga reebo markii wasaaradda ay jirtay wasaaradda waxbarashada iyo cayaaraha ahayd iyagoo masuulana cadtee qabtay tartan kubadda koleyga markaasoo qudhaan ma aragnay tagii tarjumaada kubadda koleyga waxay ku kooban yihiin oo qudhaasa dadweynaha inaan soo weydiisano sida sacaadadiin alnuur keshinriga halkaa kule mastationary isaguna qabtay tartamada ugu horreeya markaa dhalinyarada individualiska caadiga uman weydiisana tartamada noocaasi oo qabtay markaa tartanka saad u arkaysa garoonka macalinkiisan dadkaan soo barbarinay ninba kashaabad baanu kasoo qaadnay mid laystaanu kasoo qaadnay mid waayirkaanu kasoo qaadnay dabanna waanu salaadnay sanadkii aan lixiyo sagaashan aanwiidka waxa qabtay ku sameyn dhalinyarada iyo aniga oo dadku soo weydiiyey anu waliba ka qayb qaatan xabadaa kasoo qaadana mooyaan wasaaradda iyada maanaan arag wasiirkana maanaan arag wax tartan oo uu leeyahay oo baasid oo qabtay inay ma jirto marka waxaa maan fahmi ba waayay sababtii wasaaradda goonida loogu soo jiray waxaabay ku dhaantay baa markii ay wasaaradda ku jirtay wasaaradda tacliinka ay hoosa waxaa ugu dambeeyey afar bil ilaa shan bilood ka hor oo aan weydiiyeytaranu kasoo qabanqaabiyey sacaadadii supermarket horun ahaantii si aad u fiican loo galay oo dhalinyarada iyo habeen walba telefishinka saddex bilood kasii dayn jiray oo xayeysiisa businesskiisana ku xayeysiisan jiray sacaadadiin tornamen tartankii kubadda koleg ee sacaadadiin horun ahaantii aad iyo aad harsaro udareysiiyey laba galaas oo aada u qaali oo midku $150 siiyey maalinta ciyaarta la xidhiyey hadiyado iyo sharaab iyo sariis siiyey waxaa lahaantii tartankii loogu qaanisanaa halkaa sacaadiinaya loogu dambeeyey imikana dadka un baanu barbarinaayo oo kolba wixii aanu kahan in baanu sugaynaa ama tartanka ku qabanaa waxa weeyaan mutadabacnima anagana ku shaqaynana wasaaradmanihin laakiin anagu intii wadananimada ahayd u qabqaadan lahaa waanu qaadanay sugayna intay sharayaan intay reerahoodii wax ka keenaan bay dadeednaa gaajistaan marka iyaga inta badan sameysa aniguna wejigeeya intaan ugu soo helo ayaanu keenaa kubada wiigii waxay dhameynaan kubad marka oo ay ku ciyaaraan maalin gura garoonkuma baqtiyo markaa aanu soo weydiiya shirkadaha markaa kuwii ugu dambeeyey kubadihii waxaa la siiyey daleerland oo dalaada maalmi celin ee ballaaran iyo marxaash fuel station oo la siiyey kubadu ay ku ciyaaraan marka imika waxay heystaan ilaa iyo laba wiig oo kale kubada ay ku ciyaaraan wiigiiba kubadbay maray marka imika muddo saddex sanadoodanu wadnay maxaad malanaysa marka wiigiiba kubad maraya intaa adusimanu beryahna marka dadka individualiska uman weydiisanaya maanaan arag kambani manaanaan arag wasaarad dankalana maanaan arag naadiyadu waxay samaysmaan marka ay maamul samaystaan marka ama shirkada ay qaadato ama wasaaraday u ciyaaraan ama baanka dhexe ay u ciyaaraan marka ma jiraan aniguna sidii warshada unbaan soo saaraa aankubadkutoo imika labaatan in loo yaryar daadooda toban jir iyo labaatan jir tahayba tababar wadaa imika muddo bilow socday dad dhowaan daawan doontaan tababarka marka loo xiday wallaahi waxaan u aaninayaa un dadweynaha reerkiisa gaar ahaan ganacsatada un baan u aaninaya iyadajada sameynaa maynta inanoo yaryar baa ku ciyaara oo ka fogaanaya mukhaadaraadkii iyo dragkii iyo sigaarkii iyo jaadkii dadweynaha faraha badan baa galabtii yaal laga daawado bacda salaadka oo markaa aynu ku maargooba dadki waxay ku baagooban ma haystaan waxay haystaan magaalada ayaa marka anidadkiisa aanay dadkoodii wax ku qaban ama aanay ciyaarihii jirin
waxa kale daneeyay aanu baa amistirtooda iyo xayabaha kale oo gaar ah ciinkiisa gudub fogaani sumaha alaqna sanidkiisa sanin baa leeyahay kan iga ciyaartay inay sano dhamaan kan umba waa xero oo isoo yidhaahda laba bal ka dambe meel qaad ma tagaan wax kale miyuu dadka soo gasho taabuur u baahin waa gudub ay ku ciyaaraan tartamo ugu dhiiri galiyo dadweynaha inta daawadayaashana ka inta kale sii disuun mooyaan أمين عبد الله العاشر أمين أعطيكم بضعة دورني والله مثل هذا العياري مثل واحد من العامة صوت الوطيقة منتين من صوتي أبتنوه العياري أعطيكم بضعة ياكو كله بكل لو تشاقع عن خطين رفع ياكو والله أقول لك كوليجا واحد صالح اليوم عشر وقت قادلين من الهوري قبل حوار يا رجال قاسي كل اللي بيجي هنا كان زعيم رئيس محمد علي محمد علي عبد الحكيم سيره يا رجل بدنا نكبرهم في الرجولة رجع 17 نفر أنا أنت هذا اللي مشيت صلاة اليوم ترين أنت كحبة يا أنت يا كحبة والله مشي كروك وحبة ولا كتير حديثة حتى أنا نقوم بقاها في سنة anagu ba isma gacalna anagu ma jiraa xaalad soo saarna kiima kaano laa yaagu mush kuma aro karo tiin baan u yaray laakiin xalbu meel baan u yaray anaga sida hadii mini market sida saadi dii sida ma soo saaray anagu meel baan u yaray laakiin kiima jiraa hadda ma jiraa kiima kaano laa laakiin aan aan en isla ku jirtay qadan kale gaad yar istay waan igaa aad jirteen maxamed iyo qaxay inkum baa magacna waxa magac wareegtaan ma aha كان أما تميل ميل بي سنة كوحكو بابا أطلعبين يوشي ميل عزيز ياري ها كثير أنه ياري شري أصدقاء العنج كتما عدد الكوبان قانا مرة قبيلة من قلال يعلم كوبلي من الكوبان قانا أنا وقف يارنا ما قاعد يقمل كا 94 96 بحيط ما شاء الله جدو يتون قبيلة نسوي يارنا الكوبان نسوي قانا كا نيشرن واحد عادي بعدين قبل هذا قال أنت ما راح تمسك عياري عبد الله بن خليفة دور موكل من تعاقد عبد الله وهانتي شو اسمه تقول كل الله يعني سيد نيشرو والله بركة كروي شيء شيء هاي هذا عن طريق عارينا هذا ما هو بس أنا بالله مرة جميلة بس هو يارنا يمر بورا ولا طويل وان مرتي وعبد الله سيد كي ما تشتكي كان أيوه لو تجيب لنا بحاجة تغيير ما تغيير حاول مرينا فاتي عشان لا تنكرون هاي فاتي يسوع أنا حاسة كورن لي والله ما تذكروا ما كان كتب بلادي من كين من كونك كروك أحد مثلنا أصيل وهان شيء عنده فين عنده صنع لي أيوة أحد لو فينا نسمى شروعي دي كده اللي السنية اللي راحوا من السنين هنا تقبل أينا أخواتين من السنين كروك أي واحد لو يسمينه وثم لا يسخرين حتى وانا سير علينا ولا تنسى ina waxaan markan si xun ugu waxaan iska ilaalinaa inaan jabno kayi hore noo dhawaan oran lahayn laakiin bal waxaan ku cabsanaynaa wixii wax loo sameynaya forska naxiiseeya dhalinyaraduna ay dhalinyaraduna ay doonayaan inay xumaanta iyo baahida iska intaas u arkaan ay ka hanaan halina fara qabto garoonka oo loo saal ku dhisteen gobolada wadanka jira siyaasadda ee biisa ee dadka ee dadka ee iyaga nabad aan qabteen halaga magaca aan qabteen jira كان
garoonka jimcada maanta la yaraa ka dhacay tartanka guud ahaan dalmada oo nahaantii waxa weeyaan waxa weeyo kusid qaliya in aanu wax ka sheegno ama wax ka sheegay garoonkan aan fiyaarno garoonkan oo muddo dheer aan fiyaarinay oo ciyaartoygu waa in badan fiyaariyeen waa garoonka aad u burbursan oo taban oo aan labo ciyaar sababtoo ah ciyaartoy fara badan baa ku dhacday ay kasoo gaareen dhacyo fara badan oy in qaar ay buuti waxay kudu wax noqdeen qaar ay gacbu wax noqdeen markaas waa garoon soo rafa galintii aan suuriyo toognay waxaan qabanay saddex wareeg waan qabanay saddexaas oo waan ka ahaa suurigaaha oo aan qoriyay skoorka oo markaas si fiican oo baynu dhamaadeen waxaa kamid ahaa upokab wax kaloo kamid ah tacaadiin aab waxaa kaloo kamid ahaa qofkii habraantii kuwaaso si fiican guud fiicana lagu dhamaaday oo lagu bilaabay faysal waxaad nooga hortay maadaama miiska juriga aad fadhida waxyaara walbaad ka wareegsay mala kasto waxyaarada dhacya qorta tana aad sheegtay in lagu qabtay garoonka intaa miiska juriga waxaad nooga hortay tayada sidii markii hore ahaan jirtay ama iskoorka lagu kalgabiyo kubadda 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 kolabiyiz ee ka duwan kubadaha cagta oo kale waxaa iyada lagu qiimeeyay heerka ciyaartaasi ay gaadsiin tahay hadba iskoorka inta lagu kalgabiyo hadaan kaga waramo heerkii ama iskoorka ay kala dhibin jireen ciyaartoygu berigii hore waxaa heer adu sareeya oo ilaa sagaashan dhib gaarsiin jiray ilaa sagaashan dhibcoodii gaarsiin jiray inkastoo berihan dambe lixdan dabaatan iyo waxyaala ka yar ay gaarsiyaan inta aan waxaan rumaysanahay ciyaartii baskiga laga ciyaara hargeysa inay tahay ciyaarto ugu xooga badan maarata ugu fiican guurkiri laga gaari karo haddii iminka ay noqoto haddii iminka lasaasuka sameeya ama tababara sameeya inay kuwa laga faa'idi karo ta kale waxaan kuwa ciyaara sida kubadda cagta kale iyo kuwa fududba faasku wuxuu ku dhacmaa waxa weeyaan ciyaar waddankeena aad laga xiisay waayo dadkiina soo waa dhaadheer oo maaragtay ku fiican kubadda baska iminkaasi anuu tegi waan tegay xamar waan tegay meelo far badan waa arkay kubadda laga ciyaaro joordi waan tegay imaarat waan tegay waxaa jira rag fara badan oo marka la eegay minka hadii iyo tababaro la siiyo diga noqon lahaa oo ka filaan lahaa dad fara badan oo ka ciyaara guriga kale faysal waxaan kaloo maadaama aad joogto miiska juriga oo aad ka wareyso afrika soo la qaban xajabaad ka haystaan faasilitkan intaad ka qabtaan kubadda oo ah wax layley lagu karaan xajabaad ka haystaan waxyaalaha indi fududeyn faasilitiga dhan badankiisa waxaanu ka helnaa nin tababaraha mutaacaha dhalinyarado maxamed cali ciye midaasoo garoonkan marka uu waxdiba ka dhamaan ama jabo isa kubadaha markaa noo keena wiil kasta kubad baa ka dhamaato oo la isticmaalay isaga kubadaa keena ama labaatan ama saddexaad keeno kale miiskaanu ku fadhiisano siyadahan ku qorno waxaasoo dhan sidaa keena ilaa maalmahaanu bilownay oo iminka ahaydlaa iminka isaga baa noo keenaya faasilitiga maanthadii kubad haato hadday garabatay iyo kaloo sameeyaa iminka ciyaartoy yaryar qaar yar inka ilaa aaaa faano waxay u bilaabay tababar gooniu bilaabay faano gooni ciyaartida aaminka labad ayuusan soo saaray oo tababaray meesha faano kuwa ninku cadcadaminka iyado haddii noqoto xul qaran iyo hadday noqoto in gobogo kuwa yar uu sareenaya saa tababaray faasilitiga kubadaha waxaasoo dhan kuraasta wax hore isaga yar noo keena maxamed cali waa maka garoonka horta waad aragtaa mana garoonka maanta lagu ciyaaraya waa ciid runtii ku jiray meelo badan badalo nin maanta galabkan caawa garoonkan jimcad maanta aynu taaganahay runtii waa garoon aad iyo aad ubadan maxaad usoo jeedin garoon wa garoonka maantiisa iyo dayaxad la-aantiisa wadi baad saa haysta runtii ciyaartoygan ku ciyaaraya maanta waxa weeyaan waa arrin mucjiso waxa weeyaan arrin aad iyo aad usan marka la eego waddankeena oo kan joog kariya fuudkii fiican oo dhallinyaro fiican oo xoog leh oo talent leh oo potential oo tababar oo haddii tababar hena fiican lahaa uu garoon kasii jiman yahay wallahi anugu waxaan aad iyo aad waxaan dareemayaa inaanu garoonkii lagu baahan yahay dhismo fiican in wuxuu baahan yahay la hagaajiyo dib loo dhiso oo la hagaajiyo rimamka waxao dhan la hagaajiyo sibilka la hagaajiyo kadi waxa weyaan wasaaradda waxba lama qabato oo matiaa dalana taqaano anugu saan joognay meesha maan maqan
wasaaradu waxa ay tahay wasaaradu waxa ay maamulaa waxa kariyo waxa ay waan inamada garoonka ciyaar ayaa inama ah inama jecel sportiyada oo hagaajista taas baan garoonka ku soo toobay wasiir toob ee waxaan rumaysanahay inuu mar roob baad ilaaw noqon lahaa shar laga toobay noqon lahaa dan ciyaar suugaan ila shan garoonka waxaan tusi ila garoonka in uu soo baxay dibu baxay ila dibu baxay waa barti tumo waa barti barti wala ay ay ku soo baxay ila ay ku gaani waxa ku gaad lahayd aynu ka qabalay adduun kale qaraab iyo qabalay wuxuu leeyahay meel wasan darbiyo leeyahay waa waxa wax boorna la keenay garoon oo la dhiso oo la hagaajiyo garoon هذه أتبضنا صوت المسجد الأفلح قرون كنت مع أخي حقيري شيء ما بأي كم ذاهي كلبولك كنا راح استاهل زيارة وحوي أدي أتبضنا قرح المضى في ذالية المضى زيارة أدي في ذالية كيف كلي في يدري مسارة سبورت واحد من المشهد ساعة تنين حيات وفي وحيد دي سبورت ba inu ka inin mika ala la ilaasa iya kutiyin oo galab wal badidaal toogli warsidi sportika soo saarisi ayaa badmuta mika ala la ilaasno adi aadno maa paray en guadana na garoon kan miyaroga iku iya tarinti wa garoon hagi aadu oo diya tirki saba kinta gudwina galab wal badda wadarun si waktu wa halkan liin en gaana leegay sidii garoonka loogu sameeyay hadaan aanay heejis sport wax dagaa oo ay wada aniga aanu aan arkayba gaana leegay istaayaan Allah ila tahay xog laan ka dhigay.